si loo kordhiyo wada shaqeynta bulshada maamulada Puntland iyo Galmudug iyo sare u qaadista nabadda gobolka Mudug. Waxa kulan la isugu yeeray qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ee ka kala socda maamulada Puntland iyo Galmudug. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa diirada lagu saaray xoojinta xiriirka dhalinyarada Puntland iyo Galmudug, taageerida ciidamada dawladda ee howlgalka ka wada deegaanada gobolka Mudug, iyo arrimo kale. Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in shacabka gobolka Mudug ee maamulka Puntland iyo Galmudug ay yihiin kuwa aan meelna isaga maarmin, loona baahan yahay in sare loo qaado isdhexgalka bulshada lana ilaaliyo nabadgelyada magaalada. Runaantii qofkii goobjoog u ahaa wuxuu garanayaa muddadii dheerayd ee hawshan la soo bilaabay intay waqti qaadatay. Waxay ka bilaabatay taleefan, waxay ka bilaabatay kulan, waxay ka bilaabatay shir, waxay ka bilaabatay tartan cayaareed, waxay ka bilaabatay banaanbax, waxay ka bilaabatay dood dhexmarta, heerar badan bay soo martay. Maantayto waxaan u malaynayaa way ka tagtay isdhexgal, waxay maraysaa isku milan, oo hadday milmaana sidoodii kuma noqdaan. Wixii laga soo gudbay waa dhammaadeen, waa la isku milmay. Waxa weeye shaaha wuxuu ka kooban yahay sonkor, caleen iyo biyo. Mar haddii saddexda magac midba meel joogo wuxuu leeyahay magac, laakiin markii la sameeyo shaah bay noqonayaan. Haddii la yidhaahdo caleentii soo celi ama sokortii soo celi, shaah wixii milmay ma soo noqonayaan. Marka hadda isdhexgal maayo, waa la milmay, waa la isku noqday, shaah baa soo baxay macaanoo la yidhaahdo dhalinyarada gobolka Mudug. Kaasaa lagu shaqaynayaa. Waxaan u malaynayaa hadba qolo kasta dhalinyaradeeda, aqoonteeda, fikirkeeda, afkaarteeda, horumarkeeda, waxbarashadeeda waxay ku faantaa waa dhalinyaro. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.